Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dawadiyal meelba joogtaan ku soo dhawaada qodobada qaran joog news wararkan aad ku daawadantaan waxa kamid ah ciidamada dawladda Soomaaliya oo saaki toogasho ku dilay nin hubaysan oo mina aasay kolonyo ay wateen ciidamada amnison oo qarax lagu beegsaday magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya waxay war cusub ka soo saartay xayiraadaha saaran magaalada Kismaayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan maxamed abdullahi farmaajo oo kala kulmay dhaleecayn sawirkii uu la galay colonel tuke maxkamad go'aan kama dambeysa ka gaartay xukunkii hore loogu riday wariye abdimalik muuse ordon shirkadda hormuud oo shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay xaflad si heer taraa loo soo agaasimay ka dhacday magaalada muqdisho akhbaraadka caalamkan waxaa ka mid ah xuutiyiinta yemen oo shaaciyay inay qabteen kumanaan ka tirsan ciidamada sacuudiga iyo dab weyn oo qabsaday xarunta tareenada al-xarameyn ee dalka sacuudiga qodobadaasi qodobo kale ayaa warkeenni ku daawan doontaan markaan u diyaar garoobo warkeenni oo dhameystiran marka la daawaday isku soo laabashada haboon hadii uu yahay markii kugu horeeyay jeneraalkiga soo booqato waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ino saarto gameekan afarto si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee warkeenu soo gaaro mahadsanid aan ku bilowno saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in saaki deegaanada gololi ee dowladka degmada Balcad ay ku dileen ruux miina ku aasay halkaasii wararka ayaa intaasii waxay ku dareen in ninka la dilay oo ku hubaysan bistoolad uu isku dayay in uu la dagaalamo ciidamada oo doonaya inay qabtaan taas oo keentay in la dilo dacadani ayaa timid xilli ciidamada dowladda ee howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadeen wadada isku xurta degmooyinka Balcad iyo Jawhar ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku soo laabtay weeraro isqaraxyo ay geystaan Al-Shabaab dowladda ayaa markii ay qaraxyadaasi wadadaasi la geliyeen lagu dilay mas'uul ka mid ah gudoomiyaha ku xigeenkaasi gobolka Shabeelada Dhexe ee la socday gaadiid wadadaasi ku safraya waxaana ka sii horeeyay mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidamadaasi siyaabo kala duwan loogu laayay weerar ka dhaca wadadaasi dadawinkani ayaa keenayo in mas'uuliyiinta ay isku aamin waayeen wadadaasi ay duurdo u raacaan markay tagayaan magaalada Jawhar qiyaastii 90 km kaliya waqooyiga kaga bigan magaalada Muqdisho kolonyo gaadiid ay wateen ciidamada amnison ayaa saaki qarax lagu la eegtay agagaarka isgooyska soos ee ka tirsan degmada Hiduu Iliba ee gobolka Baraadir qaraxani oo loo adeegsaday miino wadada dhinaceed la geliye ayaa la sheegay inuu dhacay xilli ay ciidamada amnison ay marayeen inta u dhaxaysa isgooyska soos iyo xafada suuqa xoolaha oo aan waxba kala fogeyn goob jooga ayaa ku warramaya in qaraxa kadib ciidamada amnison ay fureen rasaas xoogan oo muddo kooban socotay taasoo sababtay in lagu kala arro wadada soos wali lama ogo khasaaraha ka dhashay qaraxaani iyo rasaasta ka dambeysay ay fureen ciidamada amnison iyaduna wararka qaarkood ay sheegayaan in haatama gaadiidka ay wateen ciidamada amnison oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxa xaaladda ayaa degan hadda waxaana dib u furantay wadadii soos oo muddo kooban u xirneed qaraxa iyo tacarshiiradii ka dhacay halkaasi xilliga uu haatan qaraxa iyo tacarshiidaas dhacays ayaa waxaa la ogeyn khasaaraha dhabta ah ciidamada amnison ayaa mararka qaarkood weeraro oo badan qaraxyo iimina lagu eegtaa wadada isku xurto ee control Balcad iyo soos ilaa suuqa xoolaha ee degmada Hilwa markana magaalada Kismaayo ilaa iyo dhowr diyaaradood ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo dulmaadkaasi Muqdisho iyo Kismaayo ay dib u bilowdeen isbeddeladani ayaa yimid kadib markii muddo shan cisho ah hakad ay ku jireen dulmaadyadii Kismaayo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya xayiraadii ku soo rogtay si ay u aragladeeso caleemasaarka madaxweynaha Jubaland dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrintani ayaa sheegtay inay si rasmi ah u fasaxday dulmaadkii rayidka ah ee Kismaayo iyo Muqdisho wasiirka xogeenka wasaaradda ahnad qusimaha wasiirka warfaafinta aadan isaaq cali ayaa sheegay in dowladda go'aansatay in ay fasaxdo dulmaadkaasi rayidka ah magaalada Kismaayo kadib oo si ugu yimid shacabka Soomaaliyeed xayiraadahani ayaa sababay in dib loo dhigo caleemasaarka axmed madobe oo 26-kii bishan lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo waxaana sidoo kale uu saameyn adag ku yeeshay shacabka u kala goosha magaalada Kismaayo iyo qaybaha dalalka iyo dalka diriska markana dalka Mareykanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo booqanay dalka Mareykanka ayaa ambaareen kala kulmay sawir uu la galay yuusuf cabdi cali duuke oo ka tirsan taraakiisha ciidamada dowladda kacaanka kaasoo maxkamad ku taalo Mareykanka oo dhawaanba ku heshay inuu xasuuq u geystay dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaanada Soomaaliland ka tirsan xildhibaano iyo siyaasiin ka tirsan mucaaradka ayaa baraha bulshada ku liilay madaxweynaha kuna eedeeyay inuu haatama kicinayo dareenka ehelada dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay gacantii maamulka militariga
قرنال الدوكي ايا واحد دعوات كقدية فرحان تاني ورفاء او شاقا ينو جردلي يتو غشفة وغيستو وحان الدوكي لغو حكمي ينو بحيو مكلو غاري شنب قول او كن او دولر كا مراكن كا وقاميه حزبك وضاجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي ايا دلعي صور كان مدحونا فرماج ولق راي قرنال الدوكي وحانا ويري مدحونا فرماج وحو وفدي جيسي كامي دهسا دقشان او دنبيل داد كوحا سوقا حرانتا وضاجير وحانا لصورن كورنيل الدوكي دنب الدقال الله يستوى حانا وطريها إذا ماذا أسلوب تؤدى العسية ننك بايدة بداتك كوها سوق إلا أي حاتا كما دم قريو شعب كسبتالة كسماي كودر حميسا تنوحي عدين الساعة أما عدين أطهي إن حسوق أورالي كي يحي حسوق آذنها وحدن أه وسنكالهين نبيجين وحو يري هدي آذن حشونين وحاد دون تفل أيو جيري عبد الرحمن عبد الشكور حلبان أحمد معالم فقه أيا إسنا الشيغة إن مدحونا فرماجة ودمقنا يدرين كالشعب كالسوماليان سو تاسو حصوصين يسو مالما مرغالي وحانا مغا أمد سوماليات رالي جيلين أغو سينا يا ولاليهن الرير سوماليان ومدحونا فرماجة ودمقيا درين كالسو حصوصين مالما مرغالي كدي مركي أو صور لصو غالي شخصي كو أيدي سنة دنبية دقال أو حصوق دات سوماليات ayuu yiri xilban fiqi oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliyeed kana tirsan mucaaradka dawladda markan Hargeysa maxkamadda rafaanka maamulka Soomaaliland ayaa saakiil la horgeeyay Cabdimaalik Muuse Uldoon oo rafaan ka soo qaatay xukunkii hore ugu riday maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed dhageysiga dacwadaha kadib maxkamadda rafaanka ayaa maxkamadda gobolka ku raacday xukunkii hore ay ku riday oo ahaa 3 sano iyo bad xabsi goobtaasi saakiil lagu xukumay Uldoon ayaa la sheegay inuu san joogin qareenkii difaaca ee Uldoon iyo qoyskiisa intaba sida uu dhigayo xeerka Soomaaliland taasoo ka hor imaanayo sharciiga wariye Uldoon ayaa lagu eedeeyay inuu u gafay madaxweynaha Soomaaliland iyo inuu warbeen abuur ah ka faafiyay iskuul lagu magacaabo Abaarso oo ku yaal dowladka Hargeysa qareenkiisa ayaa dhawaanba isxasilay isagoo sheegay in Soomaaliland ay tahay meel cadaaladda darro ay ka jirto sharciyana lagu tunto markaana magaalada Muqdisho xaflad siyaasadeed loo soo gaasmay ayna ka soo qabgaleen wasiir ruux xilbanaan aqoonyahan culimaadiin ururka haweenka qaranka ganacsato iyo qaybaha bulshada kala duwan ayaa waxa ay shahaado sharaf lagu gudoonsiinayay shirkadda Hormuud Telecom waxana kulankaani soo qaban qaabiyay madasha u abaal gudida iyo madasha shacabka Soomaaliyeed shahaado sharafkaasi ay heshay shirkadda Hormuud ayaa waxa u gartay dadka Soomaaliyeed waxana ay noqotay shirkadda ugu horeysa abaalmarinta noocyada la siiyo iyadana mudan tahay Hormuud Telecom inay mutaystay garab istaagga dadka Soomaaliyeed u gargaarida dadka dhibaateysan martida sharaftaasi ka soo qayb galay xafladaasi ayaa mid uu istaagay waxqabadka muuqda ee shirkadaasi Hormuud qabatay dadkeedu waxaana ay dhamaantood isku raaceen in Hormuud Telecom ay la garab istaago mar waliba ayna taageero haday u baahato Batoole Sheikh Ahmed Gabale oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhawaashay in Hormuud Telecom ay mudan tahay in shacabkeeda ay shahaado sharafeed noocan oo kale ah u gartaan ayna tahay arrin ay ku dhashay mudan waxana dhinaca kale xustay in Hormuud dhibaatooyin ay kala hayso ay ku hayso ciidamada Kenya ay tahay wax haatanba aad loogu xumaado ayna laga aamusi karin Hormuud waa hantida Soomaaliyeed marna kama aamusi doono in la burburiyo hantida umada Soomaaliyeed waana in la garab istaaga markii ay noo baahato ayay tiri gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batoole Sheikh Ahmed Gabale dhinaca kale xildhibaan Maxamed Umar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxaashi ka sheegay in Hormuud ay tahay shirkadda u dhaxaysa umada Soomaaliyeed ayna u baahan tahay in abaalmarin noocan oo kale ah la gudoonsiiyo ayna u gartaan shacabka Soomaaliyeed shirkadda Soomaaliyeed oo aan aqaano waxana ay qabatay marqaati ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed way Hormuud Telecom waxana leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad ayuu yiri xildhibaan Maxamed Umar Dalxa dhinaca kale wasiir dowlaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa dhinaciisa carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay marnaba raali ka noqon doonin burburinta lagu haayo xarumaha isgaarsiinta Hormuud isagoona dhinaca kale xusay in Hormuud ay tahay hanti qaran mar walibana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay abaalmarin noocan oo kale ah ay u gartaan dadka waxqabadkoodu muuqdo sida Hormuud oo kale Gudoomiye Ibrahim Hassan Idu ayaa dhinaca kale khudbadiisa soo qaatay qaar ka mid ah waqabadka shirkadaasi Hormuud isagoona yiri Hormuud Telecom waxay qayb weyn ka qaadataa kobcinta dhaqaalaha waxaana sidoo kale uu sheegay inay shaqo abuur u sameysay in ka badan 30,000 oo shaqaale waxaana ay qanciyaan Soomaalida oo ku maalgelinaya in ka badan 15 milyan oo dollarka Mareykanka
ومركي وجوه الرئيس إدات سوماليات شهادة الشرف نو أنا وقلا أقرتان شركة جناح سجا كجرت جودها دلك سوماليات تاس أو لجو أبل مري كالنتا أمقضى إكجست جرب استاج دتك سوماليات يؤهلنتا دتك طبعا ليسن يحل إسكت سارستا شركة هرمون تلكوم مركان وحن سوق الرئي أكبرات كعالم ككوهد الشيء على الحوثيين في يمن أي شيء إن رشا يكون قبتين كمانان كترسان إلى مدى سعودية كدب مركي أي وار حوغان كو قادين قاب وكد واحد كلابود الدل أفيين كأوحد الحوثيين تا أي شيء إن سدح قوتو كترسان إلى مدى سعودية أي سديبين كدب مركي أي قدوميين قاب أي جوغين وحن أو شيء إن كمانان عيدا لقبت قار كلان للدلي إسكورمات كاسي كبن أي حد كبالسة سراكيش سعودية ولي كما يسان حدين شيء كذا شدع سي inta howlgalkani ayaa ahaa kii ugu weynaa noociisa ah tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhaxay xutiyinta iyo xulafada Saudiga uu hoggaaminayo ayuu yiri afayeenka oo intaas ku diray in ciidamada la qabtay ay ka soo muuqan doonaan telefishinka Al Misra ee imaamulan xutiyinta wararka naga soo gaarayo dalka Saudiga ayaa sheegay in dib xoog leh uu qabsaday xarun tareenada ku taala magaalada Jeddah iyadana wali ay la tacaalayaan kooxda dabdamiska warbaahinta Saudiga ayaa shaacisay in dabdamiskaasi uu xarunta tareenada Xarameyn ee magaalada Jeddah ka ahaan xaafada Sulaymaniyah muqaalo laga helay dabkaasi ayaa muujinayo inuu yahay mid aad u xoog badan iyadoona ay hawada isku shareereeso urada uu holaca ka baxayo dabkaasi ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta dhalisay dabka qabsaday xarunta tareenada Xarameyn ee magaalada Jeddah ayaa la sheegay in uu wax qasaar ah naafa ah geysan marka laga reebo burburka ku dhacay qayb ka mid ah xaruntaasi waxaan intaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii u dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray warwarka lamid intaan ku wada kulmi doono saaxiibada nagu xirnaan jecelahay waxaan idin kaga tagaynaa salaamullaahi aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hadii uu yahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqato waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto kubna kan afurto si uu ku soo gaaro wararkii u dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka mahadsanid